anigu waxaan ka mid ahay dadka leh beyskaasi dhib buu ku keenay inay qaataan ruqsad, dadka ay ka qaataan fasaxa, inay ka qaataan fasaxaas. Waa maxay dadka inay la heshaan meesha degan? Ta iminka la igu wada waxa weeye, annagu haddaan muqdisho nahay waanu idin siinaya la soo heshiiya Somaliland si aanay idin arkaanatandalhayn inuu warqad celiyaabay ahayd oo uu madaxweynaha dib ugu celiyay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV studiyihiisa magaalada London. Barnaamijka waa alaaba uga hadalnaa arrimaha markaa taagan ayaa toddobaadkan. Waxaan jecelnahay inaan uga hadalnaa arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee guud ahaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah aqoonyahan dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah dhaqaalayahanada ku nool waddankan Ingiriiska, isla markaana in badan falanqeynaya arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Waxaana arrinteenna ugu weyn ee aan ku saari doono barnaamijkeena awoodda ay noqon doontaa inaan kaga hadalno sida looga faa'iideysan karo guud ahaan waddanka Soomaaliya dhaqaalihiisa, iyo weliba arrinta ka taagan dekedda Barbara iyo dhaqaale ahaan qaabka looga faa'iideysan karo dekedda Barbara saldhigga la sheegay in la siinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba barnaamijkeena ayaa arrimahaas ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah Cabdi Cali Daakir. Sidaa idin sheegay Cabdi Cali Daakir, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal. Aad baad u mahadsan tahay walaal, dhammaantiin dhammaan Kalsan TV shaqaalihiisa meel kasta. Sidoo kale waa kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka, bal marka hore waxaa ka jira sixir barar qaybo badan oo ka mid ah guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Marka bal waxaad faahfaahin ka bixisaa sixir bararka iminka Somaliland iyo Soomaaliya ka jira qaabka uu yahay iyo waxyaabaha aad isleedahay way ku keeneen? Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, marka hore waan salaamayaa. Marka xigta, sidaynu la wada soconno waxyaabaha caqabadaha ku ah maanta dhaqaalaha dunida ama dhaqaalaha dalkeenna, waxaa ka mid a maaragtay sixir bararka. Sida aynu la wada soconno, sixir bararku waxaa weeye marka hore inay dadku fahmaan muxuu yahay sixir bararku, ama maxaa keenay dhibaatooyinka kusoo noqnoqonaya geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Runtii, sixir bararka marka hore waxaa la yiraahdo purchasing powerka, ama lacagta waxa ay goyso oo ashcaarta ka goyso ama suuqa alaabta taalla ay ka goyso oo kordhay weeye, ama waa qiimaha alaabta iyo khadamaadka waxa la yiraahdo good and service oo kor u kacay. Marka waxyaabaha keena waxa weeyaan waxyaabo dhowr ah oo kala duwan baa keena runtii. Haddii aad eegto dalka Soomaaliya oo dhan, haddaan isku qabto federaalka Soomaaliya iyo dalka ayaga dhinacan jamhuuriyadda Somaliland, labadoodaba waxaad moodaa waxaa khaldan runtii siyaabaha lacagta waddanka taalla way khaldan tahay. Waxyaabaha keenaya markaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha dalka oo aan lahaynba kow shuruucdii uu ku soconayay ama shuruucdii lagu ilaalinayay ama shuruucdii lagu dabagelayay. Markaa waxaa maqan dhinac kasta haddaad eegto waxa la yiraahdo monitor policy ma laha waddanku, oo siyaasad lacageed ma taal. Haddii aan eego dalka ayaga jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa jira sida aan la wada soconno intii uu qabtay madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa la sii daayay lacagayow dhowr ah oo aad u badan. Taas la sii daayay ayaa waxay sababaysaa markaa haddii lacag dabcan bangiga dhexe sida aynu la wada soconno lacagta ayuu daabacaa. Markaa bangigii dhexe lacag buu daabacayaa oo suuqa ayuu gelinayaa. Waxyaabaha keenay sixir bararka maanta taagan waa ka mid waxa kale oo dhacda sida aad ula socoto caalamka oo dhan ka dhacda warshadaha wax soo saara, hadday tahay raashinka soo saara ama dawooyinka soo saara ama soo saara maaragtay dharka oo kale ama baasiinka oo kale caalamka, waa meelaha caalamka oo dhan ku keena sixir bararka. Oo haddii uu kor ugu kaco maaragtay briceki waxa weeye dunida oo dhan wuu saameynayaa runtii. Waxaa jira oo kale sida aynu la wada soconno lacagta la sii daynayo sidaan kuu sheegay. Dhinac kale haddaynu ka eegno dhammaan police wax la yiraahdaa jira oo ah
lacagta suuqa taalla iyo baahida taalla oo kala badan runtii way keenaysaa salaal maxaa badan ee ma lacagta mise baahida runtii haddii eegto lacagta marka dawladdu ay siidayso shilin Somaliland oo kale adigaa ka soo baxday ay siid la siidayo waxa jabaya Somaliland shilinki ayaa jabaya marka caalamkuna wuxuu ka duulaa waxa weeye balance isku dheelitir suuqa inaysan wax yeelin ama marketka ilaa marketku aad la socotaa dhaqaalihii dalka oo dhan baayaan inaysan wax yeelin marka ma jiro waxa la yiraahdo rule and regulation ma jiro saad la socoto ama ma jiro waxa qoladii dabagalaysay oo ilaalinaysay waxan ma jiro marka waxyaabaha soo noqnoqday oo keenaya markasta sicir bararka waxa kamid ah ganacsato gaar ah oo dalka joogta oo la garanayo afar qof ama shan qof oo reer hebel ah in kooto loo xiro iyaga ganacsigii dalka inay wax iibiyaan inay wax keenaan waxay rabaan ay ku iibiyaan marka waxa maqan price control ma jiro day marka shacabka waxa ku dhacaya marka sicir bararka waxyaabaha keenay ee ummado dhan ay aragto ayuu ku jiraa waxa kale oo kamid ah sida aanu la wada socono cost push waxa la yiraahdo sidaan kuu sheegayay haddii suuqa alaabta taalla oo dhan price-ku kor u socdo oo maaragtay la qaban waayo waxa weeye waxyaabaha sicir bararka keena weeye ummada maaragtay ku adhibta runtii waa gartay marka marka loo fiiriyo hadda sida aad sheegtay lacaga ayaa sheegtay in hadda suuqa ay galeen marka xilligan oo kale ma lacag bangiga uu soo saaray oo suuqa gashay ayaa keentay mise arrimo kala keenay runtii haddaan eego marka hore siyaasadda lacagta ama bangiga dhexba sida aynu la wada soconno bangigu waxa weeye wuxuu hayaa sida aad la socoto inuu lacagta daabaco ayuu hayaa wuxuu ka shaqeeyaa bangigu sida aad la socoto oo ka mid ah maaragtay shaqooyinkiisa daabacadda lacagta marka bangiga dhexe ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ma jiro runtii siyaasad ku saabsan siyaasadda lacagta oo qaranka in lagu ilaaliyo ah ma taalo oo tusaale ahaan waxa ku cad haddii aad eegto hadda sicir barar ayaa jira maaragtay marka iyada ah haddaad eegto sicir bararka dalka ka jira hadeer waxyaabaha keenaya oo soo celcelinaya xataa waxaa ka midaba siyaasadii lacagta oo dalkaba aan ka jirin ama dalku uusan lahayn waayo tusaale ahaan maaha bangiga dhexe keliya lacag uun kuma shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa inuu sicir bararka ummadda ka ilaaliyo inuu dhaqaalaha isku dheeli tiro oo monetary policy iyo physical policy isku dheeli tiro inuu ilaaliyo sidaad la socoto bangiyada kale ee dalka ka jira oo ah maaragtay hadday tahay dahabshiil hadday tahay wixii kale ee la siman xawaaladaha laftooda waxaasoo dhan bangiga dhexe ayay tahay rule and regulation of the bank system inuu ilaaliyo oo uu maaragtay iyaga laftoodii uu gacanta ku hayo lacagtay u baahdaan inuu siiyo waxaasoo dhan way maqan tahay waxa kale oo ka mid ah bangiga dhexe shaqooyinka laga raba ama waajibaadka laga raba ee saaran waxaa ka mid ah dalka inuu u sameeyo lacag sida laysugu bedelayo Somaliland shilling inuu u bedelo currency-ga kale ee waddanka yaala Somaliland-na sida hadda caamka ah waxa la isticmaalaa waa dollar wey marka iyada waa arrimaha keenayaba laba currency inuu suuqa ku jiro oo maaragtay mid waa laga awood badnaanaya runtii marka waa waxyaabaha soo celcelinaya sicir bararka keenaya waxaa ka mid ah labada lacag ee waddanka ka socda dollarka oo noqday inta badan hadda Soomaaliya kala marka la eego iyo Somaliland ba waxa ugu weyn oo xisaabaadka lagu kala cashto ma la dhihi karaa waa sababta kalifaysa in uu sicir bararku mar walba uu soo noqdo ama uu ka dhaca meeshaas runtii sidaynu wada ognahay in dal kasta uu isticmaalo lacagtiisa waxa weeye waa astaan qaran runtii waana waxyaabaha ilaalinaya dhaqaalaha dalka waayo lacagtaadiiba maaragtay socota lacagtaadiiba wax lagu kala iibsanaya laakiin lacagtaadu haddayna socon sidaad la socoto qiimihii lacagtaadu uu ka baxayaa meesha oo waata taagan hadeer haddaad tagto Hargeysa ama aada istiraahdo Hargeysa shan kun oo shilin haddii lagu siiyo oo dollar lagu siiyo shan kun oo dollar haddii loo bedelo Somaliland shilin waxaan u malaynayaa maraakiibad raranaysaaba ama containerad raranaysaa nacamtii waxa weeye taa iyada waxyaabaha keenay in shilinka marka sidee shilinka quality loogu yeeli karaa oo macnaha loogu yeeri karaa inuu yeesho qiimo oo sare oo lagu qaadan karo sida dollarka kale ama sarif macquul gal ah
runtii sida shilinkaas oo kale loogu yeeli karaa. Runtii dawladdu waa inay la timaadaa marka hore siyaasadda lacagta iyadoo oo ka duuleysa waa inay dawladdu fulisaa currency-ga waddanka sidii lagu isticmaali lahaa oo maaragtay la joojiya haddii wasaaradaha dawladdu ama cashuurta oo kale ama dawladda oo kale meelihii lacagta loo geynaya hadday dollar qabsanayaan iyagu waxa weeye iyagaa ka mid a currency-gii dalka waxa dee ka saaray meesha maaragtay. Marka dawladdu waa inay keentaa marka hore shilinka Somaliland in suuqa wax lagu iibsado badeecadduna maaragtay ay ku dhaqaaqdo, laakiin haddii dollar la isticmaalayo dollar maaha dee currency-gii waddanka maaha. Marka waxa dhacaya oo ummaddoo dhan ay aragtaa waxaa ka mid ah oo dee keenaya sicir bararka iyadaaba ka mid ah oo currency aynaan lahayn weeye runtii waana waxyaabaha dawladdu ay rabtaba in ay ka duusho runtii in lacagta Somaliland shilin uu socdo. Waxyaabaha kale ee hadda Somaliland oo kale ay sheegtay in dadka reer Somaliland ay ka faa'iideyso doonaan waxaa ka mid ah maalgelin la sheegay in dowladda Imaaraadku ay ka samayn doonto qaybo badan oo ka mid a Somaliland, taasi oo ka imaaneysa kadib markii heshiiska ay ka gaareen dhinaca saldhigga. Marka ma isleedahay maalgelintaasi dhinac dhaqaale waa looga faa'iideysan karaa, waxay soo qaadi kartaa sare usoo kici kartaa in Somaliland maalgashigaasi dhaqaale badan ay ka helaan oo laga abuuro? Runtii arrintan ah soo noqnoqonaysa ee saldhigga ama beyska berbere laga siinayo ciidanka United Arab Emirates, runtii waan arkayay oo dee dowladda ama wasiiradu ama barasaabiyadu ama xukuumaddoo dhan way ka hadlaysay runtii mid arrintaa qaabilsan iyo mid aan qaabilsanaynba. Runtii marka laga hadlayo maalgashi iyo marka laga hadlayo saldhig military waxaan u malaynayaa inay dadku xataa kala garanayaan oo laba shay oo kala duwan ay tahay. Aad baanan uga xumahay runtii in xukuumadda ama wasiiradeedu ay ku soo celceliyaan iyago oo base military ka hadlaya maalgashi ay yiraahdaan ayuu keenaya. Waa waxyaabaha maaragtay qof kasta maaragtay inuu ka xishooda u baahan wuxuusan garanayn runtii. Base military haddaan wax yar ku tuso waxa weeye meel hub yaalaan ama dagaal laga gelayo ama dal laga difaacayo wey base military sidiisuba. Haddii aynu eegno saldhigyada military ee caalamka yaalla waa laba qaybood sidaynu la wada soconno, waxa weeye mid baahi keentay oo dal uu u yeedhay dal kale inuu base isagu uu siiyo si uu uga waddankiisii maaragtay dagaallo ku socdo oo kale. Oo markaa haddii Somaliland u yeedhatay oo isku difaacayso waa dariiq la garan karo. Waxa kale oo jirta iyadana mid ah haddii waddan super power uu waddankaaga ka rabo base military isagu si uu danihiisa ku fushado ama dhaqaalihiisa ama siyaasadiisa wixii ku taxalluqa runtii. Labadaas qaybood weeye horta saldhigga military ee caalamka maanta yaalla. Haddii aad eegto caalamka saldhigyada yaalla ee military haddaynu ka duulno Afrika oo kale, waxaa saldhigyo kule waqtiga xaadirka ah Maraykanka iyo Yurub. Waxa kale oo kule saldhigyada military haddeer dalka la yiraa China ayaa kuleh. Waxa kale oo kuleh waddanka la yiraahdo Turkiga. Waxa kale oo kuleh Jabaan baa kuleh. Waxa kale oo kuleh waddamo badanaa kuleh Sacuudiga la yiraa. Intaasoo waddan intuba heshiisyada ay ku qaateen waxa weeye heshiisyo maaragtay waddan la aqoonsan yahay uu siiyey cidda u yeedhanayay ama ay heshiis uu dhex maray. Waxa weeye Somaliland keedu wuu ka duwanaanayaa oo Somaliland waa de facto states, waa state aan la aqbalin wey. Markaa saldhig military saasuu yaho waxaa aad iyo aad dadku ay ula socdaan. Laakiin xukuumadda Somaliland oo kale waxay sheegtay in saldhiggaas markii heshiiskiisa la gaarayay ay ku jirtay in maalgashi lagu dari doono oo maalgashi uu jiri doono. Marka maalgashigaas dowladda Imaaraadku ay ku samaynayso Somaliland miyaa looga faa'iideysan karin dhaqaalaha iyo horumarka dalka? Runtii maalgashiga si dadku ay u fahmaan waa waxyaabaha anigu aan maaragtay muddo badan aan ku shaqaynayo weli ku dhex jiro. Runtii maalgashi iyo saldhig isma raacaan runtii, waayo maalgashi sidaynu la wada soconno caalamka haddaad eegto maalgashigu waxa weeye dunida oo dhan way dumaysaa haddaynu maalgashi jirin. Laakiin waa in la fahmo
maalgashigu yaa sameeya, maalgashiga ma militariga sameeya, maalgashiga ma waxa sameeya aniga Faisal. Waxa weeye waa inaanu kala saarnaa maalgashigu waxa weeye global investors building better solution. Waxa weeye yaa sameeya laakiin waa intaa la ogaado. Waxa weeyaan haddii dal uu rabo in la maalgeliyo yuu u yeedhaa, waa su'aalaha u baahnayd in la isweydiiyo. Haddii la maal gelinayo Somaliland waxaa loo baahan yahay international investors in la soo jiito ama foreign direct investment haddii lala hadlayaba labadoodaba international investors-ka iyo foreign direct investment labaduba sharci bay u baahan yihiin runtii ay ku dhaqaaqaan because investment-ka waxaa ku xidhan cost of capital baa ku xidhan marka haddii lagu maal gelinayo oo dhaqaale culus lagu maal gelinayo dunidii oo dhan xeer bay rabtaa iyo sharci lagu kala baxo oo haddii berri uu riski yimaado ay u caddahay ciddii maal gashatay inay wad la baxdo dhaqaalahooda ay la baxayso ama ay difaacato ama ay maaragtay eegtoba marka ma qabo Somaliland waxaana isdul saarayso oo saldhig military iyo maalgashi isma laha tan dekadda berbera sidaad u aragto basekan military sidaad u arkaysay 12kii bishan ayaa waxa dhacday inuu madaxweynuhu labada golo isugu yeedhay runtii iyadoo madaxweynuhu uu xaq u lahaa in uu sameeyo heshiis uu la galo waddan kale oo caalamiya ama kambaniba uu yeedho madaxweynaha dastuurkaas siiyey qodobka 12aad ee dastuurka Soomaaliland baa siiyey laakiin waa heshiis buu geli karaa way marka golaha sharci dejintana waxaa awood la siiyey isagana qodobka 13aad oo ah heshiis kasta oo dawladdu gasho waxaa ka doodaya waxaa la geynayaa golaha sharci dejinta la geynaya oo awooddaas tan sharci dejinta iyo geynta oo intaan aan u gudbin waxaan jeclahay in hadda saldhigan la sheegay in military imaraadka oo kale waxaa laga yaabaa in dad badan aysan wax badan ka ogeyn in qaar ka mid ah saldhigyada caalamka ku yaala oo wadamada soo korayo oo kale laga sameeyo waxaa jira dad badan oo wadankaasi kasoo jeeda laga yaabo in wadankaasi ay ku sameysteen maalgashi isla markaana laga cabsi qabo dowladdaas meeshaas degan inaysan difaaci karin arintaas si taas marka danaha wadankaasi iyo maalgashigiisa iyo dhaqaalaha wadankaasi ka dhex yaalo uu difaacdo in loogu daro saldhig military taas oo kale miisan macquul ahayn runtii haddii aan eego dib u noqdo haddii aad u noqoto imaaraadka imaaraadku sida aan la socdo ciidankiisa oo kale waxaan u malaynayaa 65,000 ilaa iyo 70,000 ciidan u haystaa marka waxaa Soomaaliland ay u baahan tahay hadday bixinaysaba oo ay cid siinaysaba waxa la yiraahdo geopolitical doctrine inay raacdo oo ay marka hore adaroosto ama ay akhrido ama ay ogaato waddankan ay base-ka military siinayso awooddiisa ay ogaato 70 ciidan ah ayuu leeyahay waddanka la yiraahdo United Arab Emirates waxaan u malaynayaa 5,000 ka yar baana imaaraatiga ah tay marka 65,000 ciidan ah ayaa ah calooshoodu shaqaysteyaal afrikaan ah macnaha waddamo kale kasoo jeeda latino iyo kasoo jeeda waddanka la yiraahdo Asia qaarada la yiraahdo Asia marka ciidanka awooddaa leh haddii aad siiso base military awooddaas iga difaacaysaa waa tii dhinaca kale haddaad eegto United Arab Emirates waxay leedahay 800 oo ah maxay haytoolay diyaaradahan qumaatiga u kaca oo weliba khatarta oo kuwa militariga ugu casrisan ah marka awoodda intaa leeg haddaad maanta siiso waddan aan jirinba waa waddanku waxaan u malaynayaa imaaraatigu 500,000 waa 500,000 ka yarba imaaraatiguba marka waddanka intaa leeg haddii maanta dalkii aad tiraahdo saldhig ama base military baan ka siinayaa waxa weeye sharcigeed ku siinaysaa ilaa dawladdu waa inay sharci ay raacdo uu jira haddaad eegto golaha wakiilada waxaa la keenay oo la wada arkayay oo wasiiraduna ay sheegeen waxa la yiraahdo may keenin heshiiskii ay galeen waxay keeneen wax la yiraahdo nuxurkii heshiiska dastuurka Soomaalilandna nuxurba ma sheegina wuxuu sheegay heshiis hadday dawladdu soo gasho heshiiskii oo lasoo saxeexay oo dhammaystiran bay waxay keenaysaa golaha sharci dejinta ee keenaysa madama arrin culus ay tahay soo lagama yaabo xukuumaddu in ay dadaal u samaysay intaan heshiiska la gaarin in marka hore golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ay ka qaataan go'aan
oo go'aankaasi marka ay qaataan ka bacdi heshiiska saxiixdo. Dabcan saad ula socoto, haddii la eego oo la yiraahdo dowladdu waxbay qarinaysaa, horta dastuurku ma oran waxa la qariyo, waayo dastuurku halkaasuu dhigay, waa waddanka waa la ilaalinayaa. Waddanka xusbiyo mucaarad baa jira, waxaa jira golayaal baa jira saddex ah, ood saad ula socoto baarlamaankan iyo golahan la yiraahdo xukuumadda ood garanayso madaxweynaha iyo intuu hogaaminaya ah iyo garsoorka dalka. Marka saddexdoodaba haddaad eegto sida hadda ay wuxuu dhacayaan oo ah inay isku raacaan in saldhig military Somaliland la siiyo waddanka Imaaraadka, waxay noqonaysaa haddaad eegto oo anigu aan qabaa xukuumadda iyo baarlamaanka 144 baa gacan u taagay, waxayna arag mayba aragba laxeerkii waa inaad aragtaa waxaad gacanta u taagaysa adaan sixinayso, laakiin nuxurkii la keenay waa nuxur. Nuxurku muxuu yahay? Waxyaabihii u ahaa saldhigga waan xeer lahayaa anigu, waxaan ka shaqeeyaa oon arkaa maalin kasta waxa weeyaan waxyaaba badan oo maaragtay maalgashi ku saabsan bank. Haddii hadda adigu aad bankiga tagto oo gabadhaad dhashay ama wiilaad dhashay aad tiraahdo saving account baan u furayaa, oo berri markuu gabadhaydu ay qaanka dhal lacagta la baxaysaa, dee waxaad saxeexaysaa maaragtay, waxaad galaysaa agreement taaleg. Marka haddii base military caalamka la bixinayo ama shirkadda DP World oo kale la siinayo maxay ahay toolay dekedda berbera, waxaa loo baahnaa ugu yaraan 500 ama 1000 waraaqood oo maaragtay ku caddahay sharcigii loo baahnaa. Tusaale ahaan haddaad eegto saldhigga military haddii la yiraahdo waa la siiyey, dowladdu may caddayn haddii criminal wax case uu dhaco sidee dowladdu ay ku xalinaysaa. May caddayn dowladdu haddii ay saldhigga military ay bixiso oo Imaaraadka siiso saldhigga berbera ay siiso, dowladdu may caddayn dhaqaalaha dalka u soo xoroonayo, may caddayn. Tay xilligii maxamed siyaad barre halka haddaad eegto, maxamed siyaad barre 127 million oo dollar ayuu ka qaad ayaa kasoo geli jirtay ummadda Soomaaliyeed xilliga. Marka soo lagama yaabo haddana ka badan inay kasoo gasho. Runtii waa in la sheego oo la yiraahdo waxan baa meesha yaalla. Day Somaliland runtii faa'iido ma ugu jirtaa in la sameeyo saldhig military? Uguma jirto, waayo dhinac kale haddaad ka eegto Imaaraadka iyo waddamo kale ku gabanaya sida xaqiiqada ah, sidaynu la wada soconno caalamka haddaad eegtana dunidu waxay weeyeen faa'iidada intaanan gaarin dhibaato maxaa ka iman kara? Runtii haddaad eegto dhibaatada waa anigan kuu sheegayo, haddii ciidanka la siiyo oo kale tusaale oo base military laga bixiyo maxay ahay toolay berbera, waxaa la wada og yahay oo caalamka oo dhan ay la socdaan tension baa kacaya, ciidan baa meesha yimi, ciidankani sun buu wataa. Waxa weeye saan ogahay ciidanka United Arab Emirates 75 ilaa 100 in ka badan oo maraakiibta ugu waaweyn bay leeyihiin kuwa dagaalka ah, ciidankooda mariniska. Marka ciidankaasoo kale waxa weeye waddanka hal markab ama laba markab baa kugu filan oo waddankaba qabsan karaba, waayo laashash bay haystaan xataa aad u dheer. Sharci caalamiya ayaa jira oo ka hor istaagay inay qabsadaan. Thank you. Somaliland marka iyada ah haddii aan kaaga raaco waa de facto states. Waxa weeye Somaliland waa waddan aan la ictiraafin. Marka Somaliland nuxurka heshiiska waxa ku jirtay aad hadda ii sheegaysay, haddii la isqabto oo ay isqabtaan ciidanka iyo Somaliland dowladdeedu in lagu kala baxayo maxkamadda Ingiriiska. Waxaan adiga ku weydiinayaa marka maxkamadda Ingiriiska haddii lagu kala baxayo dunida miyayna jirin maxkamad caalamiya, miyayna jirin weyn miyayna jirin Afrika? Markaad eegto Afrika aad ka mid tahay, miyayna Afrika lahayn maxkamadu gooni ah? Maya, laakiin marka laga soo tago sharciyada caalamka u yaala, maxkamadda la iskula qanacsan yahay haddii ay jirto oo labada dhinacba ay aaminsan yihiin oo labaduba ay ku wada qanacsan yihiin, way isla aadi karaan labada wada. Thank you. Waxaa khasaaradaba aad aragtaaba hadda aad aragtaa haddii la yiraahdo Ingiriiska ha la siiyo base military, waxba kaasoo gelaya Ingiriiska soo ma? Haddii la yiraahdo China ha la siiyo, waxba kaasoo gelaya, wada la socotaa. Waa haddii aynu dhigno si saxda, laakiin Imaaraadku waa waddan maalgashiga aad wadamada ugu horeeya kamid. Thank you very much indeed. Imaaraadka sida aan la socdo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waa gas wey, waxaan leeyahay waa shidaal wey. Sida aynu la wada soconno
hadii wax yar oo tension meesha uu ka dhaco isaga laftiisa deficit galaya oo waxa galaya maxay ahayd United Arab Emirates dhaqaalahoodu wuxuu ka yimaadaa waxa geey wuxuu ka yimaadaa waa shidaalka wey soo ma marka shidaalka hadii uu wax yar ay khaldamaan way xirayaan oo istaagaya wadanka wax soo saarkiisii marka uu yaraanaya deficit bay galayaan marka okay marka dhinaca kale laga fiiriyo ujeedada keenaysa in imaaraadku ay xilligan ka furtaan saldhig noocaas ah in Somaliland maxay tahay runtii anigu hal shay ma qaba runtii Somaliland in la maal galiyo waan qaba tay laakiin maalgashigu waa inuu yahay dariiqi sharci uu ku cadahay oo la hayaa sharciga maalgashiga la hayaa hadii ciidan la keenayo wadanka waa in ciidanka la hayaa sharci aad bari isaga cilisatay laakiin ciidanka sida aad la socoto ilaa iyo 60 sano meel la haysta ilaa hadda wadamada awood leh ayna ka kicinba waxaad la socotaa wadamaan ilaa hadda aan hadal saldhiga hadaan dib ugu noqdo dhibta uu leeyahay ama riskiga uu leeyahay waxaad la socotaa caalamka ka dhacday saldhig military inta wadan la siiyay super power inuu madaxweynihii uu qaatay uu la baxay tay oo wadan kale uu ku xidhay waxa suurtagal ah markaa oo caalamka waxa uu doon wadanka uu ka sameeyo uu ka sameyn karo mid kale military markay inuu eegno walaalo sidaynu la wada socono military-gu waxa uu badana sameeyaa waxa weeye wax ka soo horjeeda dadka wadanka u dhashay oo waliba da xumaata marka xumaatada anagoonba sii daba gelin waxa weeye Somaliland ma qaadi karto waqtiga haadirka ah saldhig military in la siiyo wadan kale ma qaadi karto tusaale yar noo ku tusaya Somaliland ciidan badda ma lihin okay waa garta kuwaas oo dhan in dadka dhan wada fahamsan yihiin macno uma baahna in loo sii sharaxo dadka dhan waa waxa ay dareemi karaan hadii aan kasoo gudubnata dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya saldhigan in badan oo la sheego inkastoo la sheego in dowladdan hadda jirta dowladii ka horeysay ay gacan ku lahayd arintan haddana dowlad cusub ayaa hadda ka jirta hor istaag ma ku samayn kartaa heshiiskaas runtii markaynu eegno oo si saxa aynu u eegno caalamku waxay yiraahdeen Soomaaliya iyo Soomaaliland ha wada hadleen saasaa la yiri wada hadal baan u socday caalamkuna dee uu arkayay oo isaga laftiisu la socdo waxaan qabaa oo anigu aan rumaysnahay dal saldhig military bixin kara waxa weeye waa dal dee kamid ah United Nations aqoonsiga caalamiga ah United Nations kamid ah anoo ka duulay wixii sharciye jira oo dee yaalaba waxaa jira markaa sidaad ula socoto Somaliland geedi socod bay ku jirtaa oo waxay ku jirtaa inay caalamka soo jiidato si ay u hesho ictiraaf saan u helno waxa weeye ma qabo oo ma rumaysnay anigu saldhig military Somaliland waqtiga xaadirka ma bixin karto oo tusaale ahaan waan maqlay oo dawladdii hore waa lagu ximanayay waxa la yidhaa saxeexday madaxweynayaashii ka horeeyay farmaajo ka horeeyay iyo prime ministeradii ka horeeyay laakiin waxaas oo dhan waxa sax ka dhigayaba heshiis ka hadii la hayo hadeer la galay tay oo military base Somaliland laga sameysanayo heshiiska waa in ummado dhan ay aragtaa waayo Somaliland waxa lagu heshiiyay in la wada ilaaliyo Somaliland waxa lagu wada heshiiyay in la wada raadiyo oo Somaliland tribes baa ku heshiiyo wada okay sida marka aad sheegtay hadda in waxa leedahay heshiiskaasi waxa gacan ku lahaa in dawladda Soomaaliya marka laga fiiriyo qaabka dawladda Imaaraadka isku aamintay in Somaliland ay saldhigas ka furato runtii dadko dhan waxay ka shakisan yihiin waay dawladdu hadday agreement gashay tay heshiis ay gashay baarlamaankii uu keen weydi mana aha markii koowaad waxa weeye DP World baad hadda sheegaysay heshiiska DP World dawladdu way qarisay laftiisa marka waxaad aaminsan tahay in heshiiskan oo saxiixan sababta loo keenay waay ay tahay in saxiixa dawladda federaalka la qarinayo runtii anagu markaan si saxa aynu wax u eegno anigoo dalkayga ilaalinaya runtii waxyaabo badan oo khatar nagu ah ayuu leeyahay DP World heshiiskiisu oo run marka loo eego oo tusaale ku tusaya hadda haduuna DP World ama dekedda maalgashigeedu u fiican yahay dawladdu waxay tiri $442 million baan ku maalgelinaynaa dekedda okay dhinaca kale dawladdu waxay tiri oo wasiir cadami ka duuban iyo samsam ka duuban inay yiraahdeen miisaaniyadda dalka ee ka timaada dakhliga ka yimaada dekedda
100 million sanadkii waa inta iyagu cadeynayaan sida hadda aad u sheegaysaa waa sida uu arkin ha laakiin way duuban tahay marka 100 million haday sanadkii ka timaado dawladdu waxay ku leedahay 400 million ayaan 30 sano ku dhiibay dekadii tay marka haddaad eegto wax soo saarka dekada inaad raadisaad rabtaa marka si ay ummadu u aragto in waxan ay khaldan yihiin ba waxa weeye 10 sano oo soo socota haddaad eegto wax soo saarka 100 million ku dhufo 10 fahmisa waxa weeye about 1.5 billion dollars way 10 sano waxay tagaysaa marka imisay tagaysaa waxay tagaysaa waxay tagaysaa 4.5 billion dollars marka 4.5 billion dollars Soomaaliya oo dhan hadda ummada Soomaaliyeed oo dhan Kenya Ethiopia Djibouti waxaan oo dhan baa anaga deynsiinaynaba anaga hadaan 5 billion marka dhaqaalahaasi adduunyaas meesha ka yimid waa aniga ku sheegay waxa weey dawladdu waxbay khaladay oo dawladdu waxay khaladay waxay ku leedahay 4.5 billion dollar na ma arkayo oo ma sheegayso laakiin waxay dawladdu sheegtay waxa weeye 442 million dollar okay inay dawladdu lagu qaadanayo 30 sano ee lefteeda hadii loo furo dadka aqoonta leh ee dhaqaalaha garanaya iyo dadka shuruucda garanaya waxa weeye ummadu waxay u baahan tahay labada heshiisba in la cadeeyo waayo wadanku wuxuu galayaa riski maaragtay in la qaato iyo ku socotaa marka sida hadda aad sheegtay hadii dawladda federaalka ah ay gacan ku lahayd arintan heshiiskan uu yahay heshiis caalami ah Soomaalilandna wali aan aqoonsi caalami ah aysan helin miyaysan ahayn in hadhow ay cuska karaan sharciga caalamiga ah maadaama dawladda federaalka ah heshiiska ay qayb uga jirto in dawladda federaalka ah ay heshiiskaasi wax walba oo ah haddii dhibaato ay la soo kulmaan dhinaca Soomaaliland ay noqon karto inay ka hortagi karto runtii anigu runtii ma qabo oo madaxweynahayga iyo dawladdeedaba iyo xukuumadeedaba ma ka filayo inay dalka maaragtay dhaxal wareejiyaan ama ay cadow kale u geliyaan ma filayo laakiin hadalladu way jiraan oo dee maxaa looga dadkii shaki baa ku beermaya way loo qariyay heshiiskii tay haddii heshiiskii uu maqan yahay qof xaq buu leeyahay dee wuxuu maaragtay sheeganayo laakiin dawladdu xaq bay u leedahay inay heshiis gasho laakiin heshiiskii waa inay ummada iyo dalkaba tusto haddii la tuso oo ay dhacdo in shacabka iyo dadka iyo waliba loo soo bandhigo heshiiska nooca uu yahay sharaxaadii iyo qaabkii loogu talagalay laga bixiyo in isleedahay heshiisyada noocan oo kale faa'iidooyin ayaa waddanka kasoo gali kara waxaan ku iri maalgashi haddaynu eegno caalamka saad ula socoto ilaa labaduba isla dhinac socdaana leen maalgashigiina dhinac uu ka soconaya heshiiska dekada iyo arrimaheeda iyo saldhigga la siiyana dhinacay ka soconaya runtii maalgashigu waxaan jeclahay inay dadku fahmaan waa dekada wey marka dekada haddaynu eegno waxaa loo baahan yahay Soomaaliland malaha Soomaaliland xeerkii maalgashiga dalka ma yaal waayo waa loo baahan yahay xeer Soomaaliya qoratay 73-74 koobi laga soo qaado waddanka yaala shacabka Soomaalilandna way maqlayaan waxa weeye dalku sharci buu u baahan yahay lagula heshiiyo kambaniyadii dalka imanayay waxa waddanku uu baahan yahay maalgashi waa run laakiin waa inaan hayaa xeerkii maalgashiga waa inaan hayaa shuruucdii barito aanu ku kala baxi lahayn waa inay caddahay tay laakiin waddanka la maalgelinaya sharciyadii lagu kala baxayay ayaa loo baahan yahay waayo dunidu waxay ku socotaa waa sharci wey sharcigu hadduu ka maqan yahayna dee hadhowtu waa lagu boobayaa Soomaaliland maalgashiga lagula cararayana waa caam oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan ayaa wuxuu yahay virgin wey waa dhul maaragtay caalamkoo dhan ay maaragtay eegeen maaragtay research badanna ay ku arkeen inuu dhulkani uu yahay dhulka keliya oo markaad eegto mandaqada inu ku jirno inuu dhaqa kobaca dhaqaalaha ee dunidu meelo ka iman karay ku jirtaa runtii geyiga Soomaaliyeed waayo waa dhulka wey dhulkeeniba waxa ku jira saad ula socoto intiisa badan waxa weeye waa carrada wax laga beerto ama arable land wax la yiraahdo dhinaca kale haddaad eegto wuxuu leeyahay macdan badan buu waddankii leeyahay dhinaca kale haddaad eegto kaluun buu leeyahay geyiga Soomaaliyeed oo federaalka kaluunka haddii loo maalgeliyo waxaan qabaa dunidoo dhan inay ka horeynayaanba haddii annaga Soomaaliland dalka ayagana loo maalgeliyo kaluunka keliya waxa weeye dunida waynu la tartami lahayn runtii
ما قبوا أو مروا ميسني أناكو مالجش اللي ما سمعين كرما مالجش جوا اللو بعين دون دونا وحي هرأو مرتوا مالجش مالجش لأن دلكو دمية لكن وإلا هي شرعية دي يدريق دي اللي جوك لبحي هاي هذا هو هذا العقد مالجش أنا يسوع دي الشرع عادكو قاعدة بالربا ضربتها مركا ورميزنا مالجش لكن دول دوينا أمرتها دريق السحرة هاي لكن طريق السحدة أها مالكشجي مركي ودن كل ربعين لقبل الله ودن كينا ودن سو كبعية أو هذا ولي أنا اعتراف كل وجود تلقى ريهلين إن أوي هاي شركته هي دون كي كلنا ولي كل سوني دي لوجود تلقى لي وأي كهل الهاي المشي نقاله هذا يجرين أيان أيسن ولي ستوس أهلين ميا لو قاعد كرين أرنتا سلقة إن أي كيني كرتو إن واحد ضد بدن يكفى إيديسان وده ما كل حتى يكون يردان إن سومالي لان مال قشدان ما دام عيدا ما أود يشوجان أو هادو مال قش جاس يهان تداسي إلى لين كرا رنتي تن عيدا كا دي عن وحير شعب كي جا إيو قف كسب عن فانسيو عيدا بيس ميلتري للسين إيو أنا مر ما يسني وايو بيس ميلتري دبتي ساكن بدن واحد وايو حتى هدي عيدا كو أي إلى لين أيام وح باتري أنا وقارن بانهاي ده. إذا كايجي وين لا دسا؟ إذا كايجي وحبان يلا عقير وعي. العقد تلاقيه. أنا على هلا يا دون كسيد كوا أمين اللي هاي. رنتي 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 سومالي لان إلا من خصب بيكوتاي أو وحي كوتاي خصب. ساد الله سعته سومالي لان نبض بكشرته. من دقده مركل لا يقوم يلا هو نبض في عنوي. وعكشرته أو كلا ساد الله سعته واحد نبي كمشران. آه ولا لذة سومالي ولا صاحب الدجال إنما دحيل. لنا عن كلا إثيوبيا دجال كمشرو. شبوتي وولالدي او دغال كمجرو مركا سببت لو كينيا عيدن مخاي تاي مركا ان دد بدر waxay aaminsayeen arintaas ay salka ku hayso dagaalka ka socda Yemen thank you very much hadii aan dib u noqdo oo Yemen ta aan eego iyada lafteeda waxay muujinaysaa inaan saldhigaba la bixin waayo hadii Yemen ta iyo Imaaraadku ay wax jiraan waxa weeye xootiyinta dagaalamaya marka xootiyintu way gaarsiin karaan wadanka wax hatta hadii ina gaarsiin wadanka marin ba meesha marin kana dhaqaalihii dunida oo dhan meeshu marayo waa halkaas aad la socoto marka dunida oo dhan baa istaagaysa hadii wax yar oo shaki tensionkaas uu yimaado uu hakanaya wax soo saarkii maxay ahay toole mandaqadan arabta insha Allah uu istaagaya marka ma qabo waxa weeye dhinac kasta saldhigu wuxuu ka noqonayaa walaal xaraan dalkayga iyo dhamaan shacabkana waxaan u soo jeedinayaa inay gacanta isqabsadaan in marka dhinaca kale laga fiiriyo إن مدام الدولة إمارات كا أو دولة هاد دون كقول دقالها بدن كمدة أو دقاله سئاد عالم كأذ لا ودن كاسيل لا مال قشري أو هولا بدن يكسر عنا يعني هذا الصومالي لان أي صليك سما يسنا يعني أو هشي سئل الجليان تاسم يس الموجين إن حكومة هاد جرت أي سما يسي خروكع أو لا بهنا لين على الصومالي لان مركل لقى إيجو كاسي أو أه إن أي ودمك ku qancisay إن wadankii oo wali ictiraafkii caalamiga ah aan helin inay heshiisan u caas ah ay la galaan runtii xukuumad kasta oo dunida jirta waxa waajib ka saaran waxa weeye inay dalka ka ilaaliso khatarta marka wax kasta oo wanaag keenaya wadanka wax kasta oo nabad u keenaya wadanka wax kasta oo horumar u keenaya dawladdu way gali kartaa tay laakiin waxa soo dhande waxay ku xidhan yihiin sidaan ku sheegay waa in la hayaa xeer iyo sharci la raaco waa in la hayaa laakiin haduun san jirin sharciga dabcan imaraadku anigu runtii arinta iyada base military waan ka soo horjeedaa runtii waay wadanka waa la korinaya wadankuna dhibta ma qaadi karo runtii gruubka saxeexay iyo xukuumada waxaan soo jeedinayaa inay fahmaan hal qodob oo ah corruption wax la yiraahdo corruptionku sidaad u la socoto qaybihiisa waxa kamid ah political corruption wax la yiraahdo jirta oo ah hadii siyaasiyiinta wadankaasi ay boobayaan oo kale waa political corruption marka hadii xukuumada iyo golahaani laakiin taas haddii aan ka dhaxgalo in hadda heshiiska la gaarayo ma ahan mid ku eeg xilliga xukuumadan ay jirto waa mid sii jiraya dhaqaalihiisuna uu sii soconayo runtii ma qabo anigu Soomaaliland ma wada dhicin ba heshiis intu madaxweyne sameeyo madaxweynaha kale oo maaragtay tix galiyo ma dhicin oo ma jirto wad la socota Axmed Siilan iyo wuu yimi waxa weeye total ba ku jirto waa ki eriyay tay marka
ما هو شرع مية لوضنكي لبتون وضنكي جارسة مركا مقبا أنيقو رنتي صليقاس دد بدن أو أقول يهنا وضنكو ليه هاي دد بدن أو ماركتي قرانا يوحان أيو ليه هاي دمان هلو يرو أو دريق في عن هلا مرسي يا شبا موحا لذا هاي إن دادكاس أخويا هنا بدن وهدى أن أكسونا إن حكومة دا أي كتيران وولي برك بدن الشرعية قانا أي كمديهين إن إيا مدح إن مدى الصومالي لان سيدي أي قوني أن نقول هيد أتاقنايت أي تشوغان إن وحان كأرك أغنى هاي أم كغت شيد أغنى هاي هل إستا الصومالي لان كسوعت رنتي رنتي هدي أن سي صحا مدن أوفيو سيدا الله سعوتو هل قضب أو دولد لوغو تلقلي وحيوي نبض ودن كه تاي iyo wixii masiiba ah inay ka ilaaliso waa nidaamka dawliga ah ee caalamka u yaala marka hadii saldhigu umada ku yahay cabsi uu ku yahay ama wadanka hadii uu gabigiisaba uu maaragtay burburinayo de maaha wax umada in loo qariyo maaha wax dadkan aad sheegaysay aqoonta la had sheegayso de waxaan iyagay hayaa nimanka aan ka maqlay saldhiga military ayaa 1 billion maalgashi keenaya iyagaan ka maqlayayba waxaan ka maqlayo kale maalgashi waxa keena iyo koobac dhaqaale base military ba keena marka mid waa in la ogaado anuu waxaan qabaa xukuumada iyo golahan baas gareeyay intuba waxa weeyaan waxa la yiraahdo grand corruption ba jirta oo ah siyaasiin wadanka haysta hadii ay ku heshiyaan inay wadanka gabigiisaba iyagu ay booban oo siyaasada ay ku minjaxaabiyaan waxa weeye siyaasadii guud ee qaranku lahaana maxay ahayd in qaranka la ilaaliyo in umada la ilaaliyo oo riskiga wadanka laga ilaaliyo runtii aan waxaan qabaa kuwa seen gareeyay oo 144 ah golaha keenay meesha uu siilan yahay hoggaaminayo intooduba waxa weeyaan grand corruption bay maartay ku sifoobayaan runtii marka iyada xataa waxa la oran karaa waxa weeyaan khiyaamo qaran buu isu bedeli kartaa taas intana gudaha u galin dad badan oo Soomaaliland ku nool waxa si aad ah ay mar walbaaba maskaxdooda iyo hadal hayntooda ugu badan ay tahay arrinta saldhiga marka laga soo tago dhinaca dhibaato ahaan iyo in dadka ay u arkaan in ay ku noqonayso waxyaabo dhibaato ku keeni kara Soomaaliland ma jiraan dariiqyo kale oo aad aaminsan tahay in looga faa'iideysan karo saldhigan runtii runtii horta saldhiga anigu maba qababa in hadda heshiiska waa la gaaray oo heshiiska Soomaaliland iyo Maraykanka wada gaaray waa dulmi waa dulmi okay waa dulmi waxa way iga duubmayaan oo de waa la haya realityna barina way qof kasta hor imanaysa waxa weeye saldhig military in la bixiyo ama ama heshiis wadanka ka soo horjeeda in la saxeexo dabcan dabcan waa dulmi diinta islaamku waxay qabtaa umada wanaageeda inaad ka shaqeyso tay laakiin wax umada khatar ku aan saxeexaya kuwi saxeexay iyo kuwa keenay intuba de waxa weeye iyaga u taala ugu dambeyntii si looga baxo arimaha sicir bararka iyo dhibaatooyinka hadda jira maxaad isleedahay shacabka Soomaaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed way la gudbooyihiin si talaabooyin loo qaado oo arrimahaasi ku saabsan xukuumadaha haddii ahaan lahayd haddii shacabka ahaan lahayd haddii dowladaha dhinacyadaas ka jira ay noqon lahayd maxaa looga hortagi karaa in arrintaas wax laga qabto runtii runtii sida aad la socoto dhaqaalaha haddaad eegto waxa kaliya oo dhaqaalaha maaragtay u baahan yahay especially inaga oo dhan waxa weeye financial institution keenna ayaa maaragtay regulation ma haysano runtii marka regulationka waa in la helaa saad aragto waayo sicir bararka hadda saad sheegayso Soomaali oo dhan haysta waxa weeye qodobada loo aasaasay bangiga ayay ka mid tahay inuu wadanka ka ilaaliyo sicir bararka dhinaca Soomaaliland caalamkoodan laakiin inta macnaha markaan ka hadlayno arrimaha Soomaaliya marka Soomaaliya markaynu eegno bangiga dhexe ayay tahay in uu ka duulo sidoo sicir bararka u ilaalin la waxana sicir bararka lagu soo xakameyn karaa waxa weeye xukuumadu inay la timaado sharciyi lagu ilaalinayay umada ama dhaqaalaha lagaga ilaalinayo waxa riskiga hor imanaya insha Allah shirkadaha iyo ganacsatada ganacsatada hadii aad eegto waxa weeyaan bangiga waa inuu gacanta ku hayaa maaragtay wixii bangiyo ama wixii lacagta bedelayay ama ganacsatadii saad la socoto bangigu waajibaadka saaran waxa kamid ah the rule and regulation of the bank system inuu wixii dhaqaalaha ku saabsan oo dhan inuu isagu
maaragtay sharciyada ay ku soconayaan oo bixiyo gacantana inuu ku hayo waxay u baahan yihiin inuu siiyo xataa marka dhammaan maaragtay insha Allah ilaahay maaragtay hayna asiibiyo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay kaas wuxuu ahaa Cabdi Cali Daakir oo ah naqaalayahan Soomaaliyeed gaar ahaan Soomaaliland ka soo jeeda isla markaana in badan wax ku bartay waddankan iyo wadamo kale isla markaana nala falaqeynay barnaamijka xogogaal caawa oo ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo waliba saldhigga military ka jira dhawaan la sheegay in loo siiyay xukuumadda Imaaraadka oo heshiiska ay ku wada gaareen Soomaaliland iyo Imaaraadka barnaamijkiina inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxaan u mahadcelinayaa injineerka barnaamijka noo farsameynaya Maxamed Maali intaan barnaamijkan barnaamij ay ku kulmi doono dhammaantood waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wixii aad qarinayeen oo dhaan watamaanta ku baahsan warbaahinta dee barbaro bay ka doonanayaan taay qabsadaan meesha la galaana cidka daba tagaysa ma jirto anigu waxaan ka mid ahay dadka leh beeskaasi dib u keenay inay qaataan ruqsad dadka ay ka qaataan fasax inay ka qaataan fasaxaas waa maxay dadka inay la heshaan neesha degan ta imika la ugu wada waxa weeye anagu haddaan muqdisho nahay waanu in siinaya la soo heshiiyey Soomaaliland si aanay idin arag aanay atan dalhayn inuu warqad ciliyaabay ahay oo uu madaxweynaha dib ugu celiyay inuu warqad ciliyaabay ahay oo uu madaxweynaha dib ugu celiyay oo uu